garoonka Isaadiyo Konis waxaa habeenkii labaad lagu qabtay ciyaar xiiso badan oo dhexmartay koox Soomaaliyeed oo ka socotay dalka Australia iyo sidoo kale xulka matalayay maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waabari ayaa warkan ino faahfaahinaya. Ciyaartani oo ahayd mid aad u adag isla markaana u dhaxeysay kooxda Melbourne ee ka timaaday waddankaasi Australia iyo ciyaartoyda gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacday garoonka Stadio Konis ee degmada Cabdulcaziiz ee magaalada Muqdisho. Ciyaartani waxaa u soo daawashay tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubna ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Ciyaarta ayaa si dardar leh ku bilaabatay, labada kooxoodna waxay ahaayeen kuwo aad u adag. ciyaarta oo qaybii dhexe la soo gaartay ayaa waxay ku soo dhammaatay eber iyo eber, balse waxaa la isugu yimaaday rigooro, iyadoona ugu dambeyntii ciyaartoydii ka socotay magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia ay u suurto gashay in ay ku guuleystaan koobka, isla markaana ciyaartaasi ay ka raayaan kooxda ka socotay gobolkan Banaadir. labada kooxood ee wada ciyaarayay ayaan dareenkooda la wadaagay siday u arkaan ciyaartani. Waa aad iyo aad u faraxsanahay walaalayn Soomaaliyeed oo imaaday martidan oo ahaa good game na waa dheelnay, ciyaar fiican oo dheelnay. Anigu socda degmada Waabari, aad iyo aad u faraxsanahay. Booni waa cadi madow, waa iska badin karaa, laakiin waxay awoodeena tahay aan soo barnignay. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay walaalayn inay noogu yimaadaan. Ciyaarta meesha ku soo dhamaatay? Ciyaarta 23 oo igu shukuracday walaalaheena. Aniga maanta waa naga badiyay, laakiin insha Allah kubadda cagta waxaan soo bandhignay. Waan rajaynaynaa inaa sanad dambe insha Allah sanad kun dhinno. Wallahi waxay badan qorshaysan kolama inta lagu sheegi karo, laakiin waa dadaalayna insha Allah. Waxaan kalna iman doono kar walaa faraxsan yahay la imaaday. Waxaa ka iman Australia meel fog last year tawa imaana sanad ka soo dhaafay. Waxaa ku ciyaaran garowe, haddana alxamdulillah faraxsan yahay ilaa si gaarno xamar tiimka hadaba baxna Waabari waa tiim khatar. Gool xun aan ugu xadeen, laakiin alxamdulillah ilaah qadar ilaah reyna. Dareenkaaga ka waran? Walaa faraxsan yahay. Gudoomiyaha degmada Waabari Roodo Cabdullaahi Culaad ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan siday u aragto ciyaartaasi. bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ciyaarta aadka u quruxda badan ee labada dhinac soo bandhigeen. Degmada Waabari kooxdii noqotay horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir in ay ciyaar aad iyo aad u qurux badan maanta ay soo bandhigeen, sidoo kalena guusha ay raacday Australia. Kooxdeenama aysan guuleysan, laakiinse kooxda kale guuleysata waxaan dhahaynaa hambalyo kusoo dhawaada waddankiina, kusoo dhawaada xeebta Muqdisho, gobolka Banaadir. Aad ayaan ugu faraxsannahay in ciyaartaas saaxiibtinimada leh ina dhex martay maanta. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, wuxuuna u hambalyeeyey ciyaartoydii ka socotay magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia, isagoona ka dhawaajiyey sanadka cusub in ciyaaro kale ay ka dhacayaan Muqdisho. maxamed aadan xasan oo ah kabtanka kooxda Melbourne ayaa la gudoonsiiyey koobka ay ku guuleysteen. Waa habeenkii labaad muddo 30 sano kadib Muqdisho lagu qabto ciyaaro, isla markaana uu soo qabanqaabiyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waabari, Somali News, Muqdisho.